xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista cutubka afraad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Cutubkan ayuu ku jiraan dhammaan qodobada siyaasadda ee sida gaarka ah isha loogu hayo, waxaana ka mid ah heykalka dowladnimada, madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen, magaca loogu yeerayo maamul goboleedyada, xisbiyada badan iyo nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta. Xildhibaanada qaar oo soo jeediyay fikirkooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa sheegay qaarkood in magaca loogu yeerayo madaxda maamul goboleedyada laga beddelo madaxweyne, si la mid ahna loogu yeero gudoomiye gobol. Waa tan soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal. Meesha hoggaamiyaasha la leeyahay dalkeennu waxaa batay hoggaamiyaashiis, wuxuu dhan annaga xataa hoggaamiyaal aan nahay, waxaa roonaan lahayd in inta badan hoos loo dhigo, sida hadda walaalkii xildhibaankii iga horreeyay uu sheegay in madaxweynayaal laga dhigo, waxa ay qadka ka sii saaraysaa awoodaha faraha badan leh ee lagu tartamay. Anigu waxaan qabaa in nidaamka ay Kenya qaadatay, dowladda deriska aan nahay Kenya ay qaadatay ee barasaab in loo celiyo, ee barasaabka gobolkana meesha laga saaro, gudoomiye degmo ilaa iyo barasaabka meel hebel wax ka dhexeeya aana laga dhigin, oo laga saaro gudoomiyaha gobolka oo meel dhexa ah. Haddii hadda aan dhahno hogaamiye, hogaamiyaha haddana wuxuu samaysanayaa masalan aniga gobolka aan kasoo jeedaan ku halqabsanayaa, gobolka gudoomiyaha gobolka Hiiraan meesha laga leeyahay in laga yiraahdo barasaabka guud uu noqdo madaxweynaha, degmada beledweynena ay hogaan yeelato oo gudoomiyihii ay yeelato. Kenya waa nidaamkaas sidaas waaye, oo jeer waxay leedahay gudoomiye, laakiin barasaab ayaa jira oo county ah. Marka meesha countiga booskeedii annaga inaan gelinno, barasaabkii inaan soo celinno oo aan hoggaamiyaha ka saarno ayaanba qabaa. Meesha oo walaalkii iga horreeyay uu cayiliyey oo iska dhigay madaxweynaha sii ahaadaana uu yiri, ana waxaan qabaa in hoos loo dhigo mar walba. Waxaan aaminsanahay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen inayna waddanka dan u ahayn, waana sababaynayaa. Sababta koowaad waxa weeye, waxyaalaha aan hadda ka cararana waxaa ka mid ah prime minister iyo madaxweyne ishaysta. Sidaas daraaddeed madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay madaxay isla geli karaa. Marar badan baa annaga bidlaan waxaana soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labadaba wareegto soo saara, dadkuna la kala saftaan. Marka arintaas ayada ah dhibta ka imaan doonta ayaa badan baan leeyahay. Marka meesheedii aan joogno oo sidii hore dastuurku ku socday aan ku soconno, taasi waa sababta koowaad. Cutubkan ayaa siyaasadda Soomaaliya u jihayn doona waji cusub, waxayna labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sii wadi doonaan ka doodista dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Wiilkaygiiyow, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Sudanese. Kow. Bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh. Haba u labayn Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital. SSH. Premier Wallet. Baahi taraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet. Adeega adeega.